Carovigno waa magaalo yar oo ku taalla koonfurta dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka quruxda badan ee Puglia. Magaalada sidaas u yar waxay martigelisaa sanad waliba kumanaan dalxiisayaal ah oo aan aniguba ka mid ahaa sanadkan, balse waa maxay sababta ka dambeysa in dad intaas le'eg ay booqdaan sanad waliba? Aniga ayaa si kooban kuugu sheegaya ee soo dhawow. Carovigno, ama sida ay dadka deegaanka u yaqaanaan Carvigni, waa magaalo ay ku hareeraysan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, mana ahan magaalo leh hayb ama ku taalla badda, walow ay wax ka yar 13 kiiloomitir u jirto badda Adriatic. Haddana ma ahan magaalo loo tago si loogu raaxaysto looguna nasto xeebaheeda, balse magaaladan waxay leedahay habab kale oo cajiib ah oo dadka reer Talyaani iyo weliba dunida inteeda kale ay ku soo jiidato. Bilowgii bishan aan ku guda jirno, waxaa qayb ka mid ah fasaxiga xagaaga ah ugu talagalay inaan ku qaato xeebaha quruxda badan ee gobolka Puglia. Mana iigu jirin qorshaha inaan booqdo Carovigno, balse waxaa si lama filaan ah ku arkay warqad yar oo ay maamulka magaalada Carovigno ku martiqaadayaan cid waliba oo awoodi karto inay ka soo qayb gasho feesto ay u sameynayaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku hareeraysan magaalada, kuna soo bandhigayaan ciyaar dhaqameedka caanka ah ee Pizzica. Maadaama ay magaaladu kaliya 12 daqiiqo ka fogeyd halkii aan joogay, feestadana ahayd mid 9 saac maalmeed ama 3 galabnimo wixii ka dambeeya bilaabmaysay, waxaan u arkay fursad maalintii aan xeebaha u nasasho tagi karo, fiidkiina aan bal mar uun madaxa geyn karo magaalada. Xilli cirgaduud ah ayaan tegay magaalada Carovigno, waxaana aad ula yaabay dadka tirada badan ee magaalada yarta ah isugu yimid. Durbana waxaan la soo baxay kaamiradeydii, balse nasiib xumo kaliya 25% ayuu dabkeedu ahaa. Sidaasay tahayna waxaan go'aansaday inaan wax uun ka diiwaan geliyo wixii ay magaaladaas iyo dadkeeduba soo bandhigayeen. Carovigno waxay fursad siisay dhammaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku hareeraysan magaalada inay dunida u soo bandhigaan wax soo saarkooda. Sidoo kalena waxay masrax siiyeen kooxaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka guud ahaan gobolka Puglia, gaar ahaanna reer Carovigno, iyagoo soo bandhigayay qoobka ciyaarka caanka ah ee Pizzica. Qayb ka mid ah ciyaar dhaqameedka Pizzica, beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo weliba heesta caanka ah ee Betta Ci Dormi oo macnaheedu yahay ii hurud qurux badanay, waxaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga ee la socod wanaagsan.